duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu waxaanu garanayn inuu dhiigga daataa yahay dogobo waaweyn iyo xaaba lagu daro dabka qaran kulaalee lagu shido dareengu. Waxa meesha xukuumaddu noogu keentay Yuusuf Garaad, cid allaale, cid xilka haysa nidaamka Muqdisho, in ay Jamhuuriyadda Soomaaliland food soo geliyaan ama soo galaan waanu ka soo horjeednaa, ma ogolin. Waxaan leenahay war Soomaaliland ma dheere ma qaado, Soomaaliland jeelka weyn ee Hargeysa ma qaado. Waxaan leenahay war ummaddii laydiin doortay, ummaddii maanta waxay ku sugantay xaaladaag. Wasiiro laguma diran u cudiyo wadan inaad u jawaabtee. Ummaddaadan baahan iyo xilka qarankeed qaaday mas-uuliyaddeedii baa laga rabaa. Dadkii mudaharaadey salmigii xabadda la dhacay baad arkaysaa, caburinta iyo cagajugleynta iyo handidaadaad arkaysaa, miciishada iyo shidaalka cirka maray ee ay siyaasad xumadeedu keentay ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dhaqan inagu cusub oo ah askartu inay maalin walba dibadda joogto. Waxaan u baahanahay wasiirre aan mucaaradka u jawaabin ee sixitaan u qaata islamarkaana dhaliishooda ka jawaaba. Xukuumaddana waxaan leeyahay war wixii aa ku khaldanteen golayaasha deegaanka buu kuwa raaligelinta bixiya kaga dayda wixii aa ku khaldantaan. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ayaa mar kale ka hadlay khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo xadhigga ee ka dhashay mudaharaad dhowaan taageerayaasha xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Xogayaasha warfafinta ee xisbiyadaasi ayaa dhaliilo kala duwan u soo jeediyay xukuumadda, waxaana ugu baaqeen in laamaha garsoorka la horkeeno dadkii lagu xidhay dhacdadii mudaharaad, oo qaar ka mid ay sheegeen inay aad u yaryar yihiin islamarkaasna aanay sharcigu dhigeyn in la xidho. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida dadweynuhu ula socdaan mudaaharaadkii salmiga ahaa ee bishan 12-keedii dhacay, khasaarooyin badan baa ka yimi. Waxaa ka yimi geeri, waxaa ka yimi goolibaad dad shiciba oo si salmiya u mudaaharaadaya oo jooga goobtii loo asteeyey xisbiga Wadani xaruntiisa guud hor jooga, oo aanu u qudbadaynayno in rasaas lagu furay. Rasaastaasi magaalada Hargeysa 3 qof ayaa ku naf waayay, gobollada kalena khasaaruhu sidaasi la eg iyo uga dhacay. Waxaan halkan ka caddaynayaa xukuumaddu shiidkan ay leedahay dadkaa wax shiiday in rasaastu shiidka ka horreysay, oo kadib markii nalagu soo gooli baadhay rasaasta nalagu soo jeediyey dhallinyaradii qaar ay dhagax tuureen. Sidaasay u dhaceen. Wax caddaymihiina waanu haynaa, guddiyadan baadhista ku jirtana wax walba waanu u soo bandhigaynaa. Dilkaa suun xukuumaddu kumay joogsan ee waxay yimi xarig dad wax allaale waxay geysteen oo amni darra ahi aanay jirin, oo liiskoodii aanu halkaa ku hayno oo xidhan 4 iyo 40 baa mandheera ku xidhan, dhowr iyo 30 dumarina gebilay jeelka gebilay ayaa loo wareejiyey oo ay ku xidhan yihiin. Markaa dilkii shacbiga salmiga u mudaaharaadayey xarig baa loogu daray. Madaxweynuhu wuu og yahay dil iyo xarig inaanay qofna xuquuqdiisa ka cabsi gelinaynin. Hadday dadka cabsi gelinayso, halgankii dheeraa ee dalkan lagu xoreeyey muu suurto galeen? Ilaahay ha naxariistee, abwaankii aynu jimcihii aasnay iyaa waxa laga hayaa. Duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu waxaanu garanayn inuu dhiigga daataa yahay dogobo waaweyn
iyo haaba lagu daro dabka qaran kulaale lagu shido dareen guud madaxweynaha iyo rag soo halgamay ee xukuumadda kula jira way og yihiin in aan dulmi lagu adkayn karaynin dil iyo xarig rag hore ayaa taa ka soo quustay oo arkay inaanay shaqaynaynin waxaan intaa ku darayaa maalintii dhaweyd ee abwaankii jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaali oo dhan caan ku ahaa aanu aasaynay waxa meesha xukuumaddu noogu keentay nin nidaamka ka jira Muqdisho xil u haya oo ah ergiga geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadmeed Yuusuf Garaad ninkaasay keentay meesha waxa weeyaan anagu mowqif ahaan iyo xisbi ahaan halka aanu ka taaganahay waxa weeyaan cid allaale cid xilka haysa nidaamka Muqdisho in ay jamhuuriyadda Soomaaliland food soo geliyaan ama soo galaan waanu ka soo horjeednaa ma ogolin waa heshiis ummadani wada gashay dadka aan jiritaankeena ogolayn madaxdooda iyo kuwa inaga tagaba sabab allaale sabab ninkaasi uu uga soo qayb galay hadraawi in la weyneeyo oo bari iyo galbeed iyo adduunka koono kastaba looga yimaado annagaa soo dhoweynayna meel kastaba laakiin nimanka madaxda ka ah Soomaaliya ee liddi ku ah jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna iyo gooni isutaageenna dadka qaar baa igu yidhi shalay tobarkan qoraal ku soo qoray baraha bulshada waaba daba taagnayd xukuumadda ay daba taagtay xukuumadda annagiyo asxaabtii qaranka ah oo xaq u leh yaa aaska iyaga maamulayay annagu goobtaa inaanu kaga hadalno maanu doonaynin inaanu aaska hadraawi siyaasadayno maanu doonaynin iyagaa siyaasadeeyey markay Yuusuf Garaad keeneen markay noo diideen mikrofoonka ee ay nagu yidhaahdeen idin annagoo asxaabtii qaranka madaxweynihii oo taagan oo xay ah isdaba taaga Yuusuf Garaad oo markuu hadlo iyaad kelmadiina odhanaysaan iyagaa sidaa ka yeelay marka waxa weeyaan waxaan leeyahay mowqifka iyaga iyo halka aanu taaganahay heshiis baa inuu galay haddaynu ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland nahay rag xamar u shaqo tagay oo dalkan ka soo jeeda iyo aabayaashood iyo hooyooyinkood loo diiday inay aaskii ka soo qayb galaan meel ka dhac iyo lafajab weyn iyay qarankan ku tahay iyo khiyaamo qaran in ninkaa la keeno oo welibana lagu yidhaahdo annagoo asxaabtii qaranka ah isdaba taaga oo isagaa hadlaya oo marba inan yar oo madaxweynaha ilaalinaya intuu gacanta laabta nasaaro dib noo riixo raggii joogay ee maragga ahaa way joogaanoo way ogyihiin wariyeyaasha waa joogteenoo waad arkayseen ceebtii meesha ka dhacday laakiin annagaan doonaynin maadaama aaskii hadraawi uu ahaa inaanu siyaasadayno ama wax ka nidhaahno qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan hadraawi ilaahay ha u naxariistee wuxuu ahaa qofka qaaradahan wuxuu la garaydhaa ama uu ku beegnaa Nelson Mandela hadday noqoto akhlaaq hadday noqoto xaq u dirir hadday noqoto asluub iyo samafal hadday noqoto mujaahidnimo weliba wuxuu dheeraa hal abuur buu dheeraa iyo abwaanimu dheeraa iyo wax badan buu dheeraa halkaasuu hadraawi annaga noo taagan yahay inay aaskiisa gaarna u maamushaan oo yidhaahdaan annagaa maamulayna dabadeedna ay sidaa ka yeelaan aad iyo aad baan uga xunnahay aad iyo aad baan uga xunnahay mowqifka iyaguna mowqifkii laysku ogaa inaanay cid madaxda waddankaasi aanay inoo soo gelin ayaanu taaganahay xukuumaddeennan waqtiga yare gaaban u harsan yahay waxay sidan horeba u sheegay ay caadaysatay islamarkaana dhaqan caadi ay ka dhigatay xadhigga caburinta handidaadda jirdilka iyo weliba dilimaka ay ku darsatay waxa maanta halkan aan idinku soo gudbinaynaa
سابلشده ولو وذاكتان دادكي مظاهراتكي سلمي قاها كاقايب قالي اماشي يوغو اينو استيين اي لهدين حفيس كوادنين يوهرقي ساتيقه تيقي دادكي لا صوحر حراي حكومة دو حقوق قفك موادنكي وحولي حقوقه وشرعينا إسلامكو هي الدستور كاين القرآن النبوي والصيني دستور كاينو قضب بضن وكهلا حقوقها قفك موادنكا أيا ترى ويكو قفتي حكومة دو حكومة دو ويكو قفتي وينو عرقنا يو إن نظام كين وعكت الصاري نظام كي ديكتاتر واحد كجرتا مرك حيرك يشروع ذا ما الله يسكدقو إنك وزير كين تو سو يستاجو أوامر بحيو وزيرنا ما حد لي كرا حد يعانو أديك سن قضب يحير وعركتينو وحن شباب يهنديداد يعبرنك بحي سو عركتين iyadoo xaaladda maanta dalkeenu ku sugan yahay aan arkayno wali wasiir ka hadlay miciishada dalka ee maanta xaaladda dadkeenu ku nool yihiin wali wasiir ka hadlay ma hayn shareeban miyuu u baxayo kamarad qaatayo xuduudkan soo marayo waxan ka xishooday umadeenni oo hinta naga dhacday inaan soo duubno ayaanu ka xishoon iyada dadkeenu maanta duruufta ay ku jiraan waxaan halkan uga faa'iideysanayaa aan adduunyada iyo beesha caalamka iyo qurbo joogtaba waxaan leeyahay war dadkiina soo caawiya dadkiina xaalad adag bay ku jiraan xaalad abaareed bay ku jiraan waxaan leeyahay ha la soo caawiyo dadkeeni ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa isaga gacantiisu ina deeqdaa inuu ilaahay abaarta inaga soo jibiyo duruuf adag baan soo aragnay oo dadkeenu ku sugan yihiin xukuumadeenina mooga waka fiirka yeesigu baxayo ee waxa la maayay saxadana cabaya umadii loo dhaariyay oo kitaabka gacanta u mareyna aan waxa la wuxuugi aanu jirin ee u cudiyo wadan uu weeriyanayo maxay yiraahdeen halkay ku shireen maxay qabanayaan ayun baad moodaa xukuumadii loo diray waxaad moodaa inay subaxii naga soo raadiyaan halkan fariisaneena iyo hudheeladan ku shireenay iyo xafiisadeeda inay maaragtay ay anagu nadaba qaadayaan waxaan leenahay war umadii la idin doortay umadii maanta waxay ku tusugantay xaalad adag wasiirow luguma diran u cudiyo wadan inaad u jawaabtee umadaadan baahan iyo xilka qarankeed qaaday mas'uuliyadeedii baa laga rabaa inaad umadaada ugu adeegto shacabigana waxaan leeyahay war waxaynu kaga bixi karnaa arintan waxaynu kaga bixi karnaa isbeddel baynu kaga bixi karnaa inaanu isbeddel samayno de waa kuwan inala meereysanaya door way ogyihiin iyaguba way ogyihiin maanta haddii sanaduuqda la dhigo inaanay waxba helin daad soo bay inoola meereysanaya anu soo noqday hablaha yaryar iyo caruurta yaryar qaarkood aanay ajkiiba gaarin lagu xidhay inay sifo sharci daraa u xidhan yihiin waaran bay ku joogaan madheera iyo gabiilay arintaasi adag baan u cambaaraynaynaa waxaanu leenahay sababta maxkamad loo horkeen ilaahay waa maxay sababta halkaa loogu haystaa maxay tahay caafimaadkooda yaa ka warhaya xaaladay ku sugan yihiin yaa ka warhaya waa inan yaroo ama inan yaroo imika kacday oo aan weliga jeel arag ayaa sifo sharci daraa loo qaatayo loo geysta meel arrintaa waxaan u aragnaa inay caburun tahay waxaan u aragnaa inay tahay sharci jabin waxaan u aragnaa in xuquuqdii dastuurku uu siiyey muwaadinka sida qodobka 24aad iyo 72aad ay sheegayaan in lagu gafay oo xukuumadu ku gaftay isla markaana ay awood sheegasho ku haysato xukuumadeenu waxaad moodaa lixdii bilood ee u dambeysayba in miyirkii ka tagay isla markaana u xiibsiibatay markaynu aragno sifooyinka nidaamka dictatorka uu leeyahay inay u xubsiibatay nidaam dictator inay shaarka u siibatay ay doonayso tusaale ahaan xariga adarkaysa
dadkii mudaharaad ee salmiga xabada la dhacay baad arkaysaa aburinta iyo agajugleynta iyo handidaada aad arkaysaa maciishada iyo shidaalka cirka maray ee ay siyaasad xumadeedu keentay siyaasad xumadu iyadu ay leedahay ay keentay ayaad arkaysaa waxaad arkaysaa dhaqan ugu cusub oo ah askartu inay maalin walba dibadda joogto waa waxaad arkaysaa xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka sida iyadu jeceshahay u sifeynayso siduu isagu doonayo ayuu u doonayaa inuu isla soo taago miidiyaha arrintaa markaas si adag baan u cambaareynaynaa waxaan leenahay dadkaasi xorriyadoodii ha helaan xorriyadoodii degdeg ha loogu soo celiyo maadaama sifo aan sharciga waafaqsanayn marka hore looga qaaday waxaan leenahay war Soomaaliland ma dheere ma qaado Soomaaliland jeelka weyn ee Hargeysa ma qaado Soomaaliland nidaam iyo nidaam aynu soo dhoodhoobaynay dhowr iyo soddon sanood baad moodaa xukuumadeenu aynu geeska Afrikaba kaga murnay baad moodaa inay intii u dambeysay ay cagta sii maranayso waxaan leenahay war sharciga ku soo noqda sharciga ku soo noqda ayaan leenahay qodobka labaad aan ka hadlayaa waxaad arkayseen maalmo dhaweyd ninka wasiiree hadlaba inuu ka hadlayay saddexdii komishneer laga soo celiyay golaha wakiilada waxaan shacbigayga wanaagsan u caddaynaynaa saddexda ah annagu dee kuma faragelino golaha wakiilada golaha wakiilada xaq u leh iyagaana shuruucdooda u eegaya laakiinse dee sida dharaartay shacbiga Soomaaliland ugu cadday inay xeer jabin ahayd xaggee lagu arkay nin xil haya oo xil labaad loo magacaabo nin xil haya oo la siirwalaha inoo noqdo xil xukuumadeed buu hayaa xukuumaddu shantii sanoodba xil u hayay haddana waxa la leeyahay u cudiyo kulmiye iyo waddan siirhiga ha u qabto siirwale dhexa ha noqdo dawa waxaan caqliga gelin xeerarkeenna way diidaya xeerarkeenna xeerka guud ee doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si cad u sheegaya inuu qofku ahaado qof dhexdhexaad oo aan saddexda xisbi midna ka tirsanayn marka sabab xukuumaddu u tiraahdo mucaaradka soo diiday oo shacbiga Soomaaliland maalin walba ay la isula soo taagaan ma taallabaan aaminsanahay nimanka xeerarka loo eegay niman dhexana maaha waa niman idinka idin shaqeeya dee siirigana ma qabanayaan siiriga waxa qabanaya qof dhexaad dee qabanaya oo saddexda xisbiba ka madax bannaan ayaa dee qabanaya waxaan leeyahay shaqada golaha wakiilada ha u deyso xukuumaddu oo faragelinta ha ka deyso oo cagajugleynta ha ka deyso oo waxaan doonayaa aniga in mariyada ha ka deyso ayaan leeyahay shaqada gulihiisa ha loo golaha ayaa u madax bannaanay ha loo daayo intaasaan maanta doonaynay inaanu ka hadalo waxa kaloo ka hadlayaan raacinaya maalintaa mudaharaadka waxa la raaciyay laba wariye waxaad moodaa imika dadka cadaaladoonka inay walaalo yihiino qofkii dadka muwaadiniintii xuquuqda xuquuqdooda doonayay iyo kii ummadda u sii deynayay labadiiba in la ugaarsanayo waa ogeydeeno bil baana lagu haysta madheera annagii niman wariyaale xamse iyo mukhtaar ayaa nagula jiray bilba halkaasi fa sharci darana loogu haystay maantana sidii si leeg wariyaashii iyaguna duubayay mudaharaadayaasha qayb ka mid a iyaguna jeelka madheere ku jira waxaan leeyahay waa rafadkii u dambeeyey waynu dul qaadanaynaa shacbigeenna waxaan doonaynaa inuu gacmaha isqabsado waxaan u baahannahay horumar tamar darradeeda xukuumadda dabadarradeeda waa agteeno waxaan u baahannahay isbeddel been horta u baahannahay maanta golayaashii deegaanka isbeddelkeen ku samaynay waa kuwaasoo laamiya burcay iyo berbere iyo bowrame iyo laascaanood iyo ceergaababa ka socda waxa keenay dhiiggii cusbaaye shacbiga Soomaaliland ay sameeyeen baa keenay maantana waxaan u baahannahay golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee shaqeynaya xukuumad la jaan qaada oo ummaddeedan baylaxda iyo duruufaha adiga haystaan ka saarteen u baahannahay uma baahnin wasiir ummaddiisu waxay ku nooshahay aan ogeyn oo eesiina u baxayo maya saxana laga cabo gurigiisa oo aan xitaa booyadaha dhaansan uma baahnin waxaan u baahannahay wasiir la dareena bulshadeena way nagu filantay cashuurtaynu qaadnaa cashuurta ummaddeenna laga qaada waxaa caddaynaysa maanta golayaasheena deegaanka cashuurta ay ku bixinayaan laamiyada iyo horumarka ayaa caddaynaya way nagu filantahay cashuurteenu waxaan aaminsanahay in dalkeennu qani yahay
هدي مدحوينه اينو هلا اي حكومه امديه داعدو حتى انو هلانا ان سومالان جرين نكون دونتو اسلا مركانا برواق سورنكا اينو كمين نكون دونانا امسنه هي وحينو باهنهي هوغان امديسن نحيي وينو باهنها وحينو باهنهي وزيرو لالا حسابتم اينو باهنها وحينو باهنهي وزيران معارضك او جوابين ee saxitaan u qaatay isla markaana dhalishooda ka jawaaba xukuumadana waxan leey war wixii ay ku khaldanteen goleyaasha deegaanka boo ku raaligelinta bixiye kaga dayda wixii ay ku khaldantaan kaga dayda waxa nasiib daroon raacinaya arinta mudaharaadka aad iyo aad waxa uga hadlay galaal maalintii mudaharaadku dhacay markii laga soo direy 12kii raadiyo hargeysan dhigisanay maalinta ay daacada yar ee duryami kamay bixin miiriya waxay ku hadlaysay mucaaradkii cadaw ku tilmaamis إن أنا نقول هذا وش الشيء أنا نقول إن هذه سنيس وأنا صيب دروي إن إذا عدي يتي فيك قرن كعشورة ومد اللي جوب بحني أي معارض كعدو وقدر تكتش عبيه أد يا أد بنا وأنا أستامها دكتاتورك إن عيارها الله صاروا إن أنا هبل تلفون كسر هذا الله يرحمه وضدك وحبك ما دعين هل كنا وحك عضينا يا مظاهرات كي تلك كدعي إنه ها مظاهرات كي سومالي لان وجوينا أبدا وها إنه وها أيان هل كنا عضينا كل ما يمرك مظاهرات تشرد أنا جاود مظاهرات تشرنا هرجيس ميدا في تشر مش هو صور راعي تشرت ده واحد برعيه مظاهرات سلمية وضد كي يقع أنو وش هجنا ونرين بتجلية ده إلى عليا وضد كنا بتجلية ده لان لين أيك دعي تلك لكن حكومة ده ayaa u adeegsatay xabad nool dadkii ya xarig u adeegsatay meelahi noloshii la yiri tagana waanu tagna xamse xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.